markii ka soo dhaadhacay magaalada Hargeysa shakhsigii uu reeyay la kulmay khadar soo dhaw aad iyo aad soo dhaw khadar oo waxaad iga warantaa ma horta sawir guud si xaaladda Hargeysa waa sidee xaaladda Hargeysa jawigeedu wax weeyaan xaalad wanaagsan oo nabadgelyo ah oo waxaan kuulinay sirwada raacsiisay oo aan qofna qofaan oo xad xagareyn ma sha Allah waxa weeyaan dad walaalaho aanta meel kale tagin aan meel kale tagin marka waxaad iga warantaa waxaan jeclahay dadka reer Jabuuti si xagaa baxsan sidoo kale reer Jabuuti waa dad wanaagsan oo soo dhaweynina aad bay magaalada u soo xagaa baxaan waana si fiican magaalada u faa'iideeyaan wax kasta way u faa'iideeyaan waa dad qiimo leh oo la soo dhaweyn karayo waatay bariga dabada waatay bariga dabada hadal waxa maqalna saxaafada hadal kulul oo dhaxmaraya asxaafta siyaasada sax inkastoo annagu markastaan jecelnahay wanaag iyo nabad Soomaaliland ee maxaa lagu macnay kara Soomaaliland ma ku kor tagi doontaa mise isku talaasir doontaa ma waa kuma kan tagi way isku talaasiraysaa waa dad qiimare waa dad meel wada isku wada mid ah waa dad in siyaasadii runba waa xandi wala rugrugaa uun rugrugiina waxa way dadka meel partiin buuda kare iyo ciilkooda ba isku ururaan sax halkii uu ma la isku imanaya waxaan de kulliba waxba haddii kar la qaadayo oo aan kar qaadiyaan de kartii waa laga roodayaa oo meesheedin ba imarisa weeshi waa meeshi uu laakiin lagu wakhil tagay lagu kala tagay lagu kala tagay meeshi aad baan ku salaamay khadar oo hadda intaan ka shaqeeyo darawal dhinaca airportka ee caasimadda Hargeysa waxaad iga warantaa bal dadka ka yimaada airportka soo raacay dadka dad reer Jabuuti si sidoo loo macaamishaa wallahi dadka reer Jabuuti si fiican loo macaamilaa baabuurta si fiican bay looga kareystaan waan soo dhaw magaalada reer Jabuuti baratadu ma soo maqashay Jabuuti aan wax ku dhashay ya waan ku dhashay walle anoo yar baan ku dhashay waa wadan dhismay waa wadan wanaagsan laakiin yow anoo caruur aa laga soo qaaday sax imikaas waana jeclaa markii la yidhi waad ku dhalantay waxaan yidhi maxaa laga soo kaxeeyey halkaasaan doonay inaan ka shaqaysto aan joogo aan Jabuuti maalo dergelno soo dhaweynina yaani isku xidnaada wixii iyo shabaan laantiinaba sax aad baan dambayay wixii buuq wadan hadlada balay bay balay bay ma walaalna ha balay bay waxa wada qabsano ilaa Jabuuti ilaa Soomaaliya waa dad walaalaha deynay soo dhaweynayaan laba talo kalifog ma weligeed laba talo isticmaalo walaalaha